كدي مركي مالين تشال هي انو حيد مركي عيدان كدم دم اسكا سومالي لان اي فوليين ميد كميدا حول قلدي وقوات كا اي قلان اي واحا مركي وقور يسار انتا كهاد ليسا مركانا فافاين كسي وربعين تا ديتور محمود حاشي علي وها هو قامي هي سلا حول قلقاسي ساقن كلاسو قنا يسلا حفيز كيسا بلنا وقوران ديكتور سودا اي حول قلقاسي طالي طالي حلا اي كودا ويد كودي يصدح يا فرطان منيد اي عيدك دب دمسكو وحيو بحين حول قلبت بعد النفات degmada maxamuud heebe xafada jamacay weyn muhiimsan ayay ahayd in naf la badbaadiyo ciidanka dabdamiskana shaqadooda koowaad ay tahay badbaadada nafeed iyo badbaadada maal waxa loo yaqaan safe life and property and humanitarian service marka runtii hawlgalkaasi oo adka waan ku guuleysanay ilaahayna waan ugu guuleeyay shaqadeeda koowaad aan u taagnay waxa inaan naf badbaadino xeelad kasta iyo farsamo kasta iyo aqoon kasta oo isticmaalayno waa heerka ugu sareeya aan wax qaban karno waan waadigsanaa runtii hawlgalkaasi qabkaas uu dhacay hadii aan kaga jawaabo sideed askari iyo aniga hawlgalka hoggaaminayay baa qayb ka ahayn qaabkii aan riskiga ma badbaado u sameyno wuxuu ahaa waxa la adeegsadaa qalab loogu talagalay xilliyada badbaadada tusaale ahaan hadduu qof ku jiro biyo hadduu ku jiro guryo dumay hadduu ku dhex jiro meel gubanaysa iyo hadduu ku dhex jiro kiiska shalay tolo dhacay oo ah suuli cabirkiisu 10 mitir ku dhow yahay marka salaambaan ku dhaadhicinay anagoo ilaalinayna in dhibaatooyinka hore dhacday aanay dhibaato sii raacin oo qofkiina ilaalinayno ka taxadireyna ayaanu waxaanu sameeynaa inaanu salaanka ku dhaadhicino 10 mitir aha gudaha suuliga askari kamid ee ciidanka dabdamiska qaranka caasimadda Hargeysa gaar ahaan oo magaciisa la yiraahdo Maxamed Maxamuud Yuusuf ayaan gudaha u dirnay isaga ayaa gabadhi soo kiciyay isagoo isticmaalaya farsamada badbaadada ayaan dibadda noo keenay ciidankuna runtii hawlgalkaasi wuxuu ahaa hawlgal aad iyo aad u cajaayib badan iyaguna diyaar bay u ahaayeen uu ahaa ka fardaalay oo aad iyo aad u daalay dabadna ay taas ugu wacnayd in qofka markii uu ku dul istaagay miisaankiisu xamili waayay inuu xayo dabadna uu gudaha ugu dhacay muddo 3 minit 4 minit meelahaasna aan runtii ku gaadhnay iyadoo ogtiin wadanka dad jaamka uu yahay iyo wadooxumada ka jirta xaaladaha jirana ay naxanibiyaan iyo baabuurta runtii markii aan markaa tagnay waxaan ugu tagnay gabadhii oo miyirkeedu joogo marka qofka bilaadanka xaalada noocaas ku dhacaana uu miyir doorsoomi karaa dhaawac baa soo gaari karaa wuu jabi karaa wax la yiraahdo xangulado dhaawacanta qofka ku iman kara alxamdulillaah rabbil caalamiin inta midna ma imanin gabadha miyirkeedu uu joogay dabadna isbanbaanintii aanu askariguna waa hadaan isbanbaanin karin way adkaan lahayd in la soo saaro muxuu ahaa fursad ay siiseen inaan bulshada ugu diro fariin maalin walba guryahaanu tagna waxaan ugu tagnay caruur yar oo dusha lagaga xidho waxaan ugu tagnay dad waaweyn oo salsaada ku xidhan waxaan ugu tagnay dad xanuunsan iyo xagga mentalka ka xanuunsanaya oo halkii si wanaagsan loo daryeeli lahaa cusbitaalka waalida loo geyn lahaa proper care iyo proper assessment kuu baahnaa la sameyn lahaa runtii aan helin oo inta guryaha dusha lagaga xidho dabadna hadduu doono waa qof xisgiisa maqan yahay isaga dabkii abuuraya arrintan ayaa muujinaysa in keliya ciidanka dandamisku aanay u dhisnayn fulinta howlgallada la xidhiidha daminta guryaha balse ay ka qayb qaadan karaan howlgallo kasta oo adag isla markaana lagu badbaadinayo shacbi oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa.